madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka galmudug cali daahir ciid ayaa waxa uu ka qayb galay munaasibad lagu dhaarinayay guddoonka iyo xubnaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka galmudug munaasibadani oo ka dhacday madaxtooyada galmudug ayaa waxaa isugu jirta cashisharafa iyo dhaarin loo sameynaya guddoonka iyo xubnaha guddiga madaxweyne ku-xigeenka galmudug ayaa waxa uu halkaasi xubnaha guddiga ugula dardaarmay inay la yimaadaan hufnaan iyo karti ay ku gutaan waajibaadka saaran isagoona tilmaamay in maamulka iyo shacabka galmudug ay haatan tallaabooyin mirodhal ah u qaadeen dhanka dowlad dhiska maamul daadijinta iyo dimuqraadiyada loona baahan yahay in mas-uuliyada saaran ay gutaan guddigani waxauuna sidoo kale faray inay dardargeliyaan shaqooyinka loo igmado ee la xiriira diyaarinta sida deegaanada galmudug lagu qaban karo doorasho qof iyo cod a munaasibada dhaarinta guddoonka iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka galmuduga ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamanka galmudug محمد نور قعلة لا ها قلم وزير روح اللبانية أقاسمها مدح توية مرين علي نور مارزا سي بي ا تي في